fatahaan ku maraynaa in hawshaad Ilaahay ku fufudeeyo inaan dad muslima. Marka labaad, maadaama hal dhinac aan dhegeysanay, dhinac kaan rabaa inaan dhegeysto. Marka saddexaad, waxaan rabaa inaan siiso saddex maalmood oon baaraya kiiskaaga, oon soo hubinayo qofkaad tahay. Haddii ay dhacdo in lagu dulminayo, oon soo helno macluumaadkaas, lawyerku waa laga bixinaa. Sax. Meelay degantahay Canada? Montreal. Montreal dad jooga oo community ana waa lagugu darayaa maxkamad ku aada. Waxaan kaloo kaan rabaa hadda lawyer ku dacwooda. Ani lawyer ima dacwoodo kalideeba iska socdaa iyaka iska kay hoggaaminaya gaaladiiba iska kay hoggaaminaya telmon garab waaye iyaka ma iska socdaa sida igu jeediyaa laakiin shaqiga hadda waxaan fiiriyay kalada lawyer xaq u leedahay xaq waro leh haddana aan xaq u leh wali lawyer ma weydiisan iyaku waxa igu talayaan ayaan qaataa sida iyaku igal ama qaataa biko Soomaalida oo dhan qofna ma garanayo qofna xama weydiiyo legal aid bay leedahay everyone have rights to get a lawyer in Canada abti dhageyso waarunta lawyer free ay leeyihiin wali ma weydiisan abti waxaan saxeexayaa sanadkii labaad ba qasab laga saxeexayaa anoo rabin ilmahayga abti soo lacagiga ma baahna hakee ka keenaa lacagta laga bixay lawyer soo qabsan kartaa soo qabsanaya hadaa ay garanaysiina ee tilmaamaya legal aid baa laga ngoro waa legal aid baa xaq u leedahay free of charge lawyer ah anu abti waxa soo dhan ma garanayo abti wax kale abti u dhig walaal badan baa odad ka dhawto la keeskayga markaad baadid adaa i dareemi sababtan wax kasta u baari waayay ay sheegtay luqadda ku haashaadi aniga Soomaali baan ku hadlaa ma luqadaha fooriyan ka tiga hasha francis francis waa ku hadla okay lawyer ka carabtay inaan ku soo dirmo lawyer francis ah mise lawyer english mayaanu lawyer kan rabo francis ha noqdo maxaa english ma karayo anuma english maba garanayo okay lawyer francis ah aan ku soo diray horta oo kula sheekaysanay lawyer francis ah ku apply garaynaya oo adigu soo wacay marka gabdhii keenay ii soo dir number gabadhan la soo diro oo laga wacay kiiskaaga booliska ma ogyihiin Montreal kiiskayga ubadka sidee booliska ha inantayda booliska marka igu yaadhay sawir barxita ku haya cadayna way ogyihiin waxaan ku weydiiyey jobs booliska way ogyihiin marka inaan ku sameeyo qofka dr person oo booliska of course waa rabaa ya waa rabaa abti wixii aad garab igu siinaysid diyaar baan u yahay abti laakiin horta waxa kalabaxa ii dambeeyaan abti runta kuu sheegayaa aniga hooyaday oo dhimatay odaya islaanta soo soo garab fadhiistaan ma caayi karayaan dagar baan ka xigaa abti hooyaday oo dhimatay qabrigeega layguma dulcaynayo kalba meel inta la karo lama oranayo dhalay ahayd hooyadeed oo hal habeen bay ku dhalatay profilkaaga maxaa ku jira video soo duubtay video sidaan soo duubay profilkaaga maxaa ku jira de video yadeed caadiga jecla gabdhaha iska qaawiya sax aad ma ogtahay dhaqan ahaan is jeclayn mid aggressive waa soomaalida ok su'aal baa abti ku weydiinaya inkastoo hadda ay soo bateen haddana hadda waxaa arkay dabagaab iska qabtaa marka aniga oo diyaar u ahayn cawradeeda dibadda la soo dhigayay soomaalidu may ku faraxsan tahay may kitaabay u dhacday cawrada banaanka la soo dhigay of course ima sheegi laakiin warbixinta kuma dirin waa adiga igu xiray ii sheeg maxaa la soo dhigay fahansi cawradeeda dibadda taalay oo ayaday u shirgareynaysay aabahay ii sheeg maxay tahay cawra maxay tahay nuucay ii sheeg cawra maxay tahay anoo qaawanay sida hooyaday igu dhashaa la dhigay alug soo dhigay ha naagta aan sawirkeega iyada hooyadeeda soo garab dhigay ilaa ma hadda ugu sharaxanta tiktok laba bilood oo dhan ba tiktok saa ugu sharaxay soomaalinimo ma jirin ma ogtahay inuu sharci weyn ka jiro oo cyber bullying la yiraahdo inaana qofna ilaa ma imi ku yaala madaxtooyada ku qoraydna adoo ila hadlaya waxaad ku qortaa madaxtooyada hola ku qor adaa arkeenoo qaawanay ku qor imikadan awra ma hataasi
سجال يقطن صور باكوس وديك مرك لمبر كي قالوا غوس فاد غوس وديك سجال يقطن عوانه إيجا فرناي كشاكة واني بري نستحب ما واني بري يا بليز ما جاي يدبي معك عطنا يقلين كي ناس كير على مس ميكرت يا كان دو فيوجن والله يا شيخي كله قضيت الو يا كان دو اوكي معك ما يمشى ما يمشى يا كان دو فيوجن ارتبتي ديجيسو تو مارتي ها يا كان دو اوكي اي ديجيسابتي من باكوش وحا قاوني ذا انا قو استرن واولادها استعمال انت قبط الى انت يدوى قبك كبحي ايا لعك اساس لغو بحيي سلي قاوي الله سوقع تصور ذا مركا قاوني ذا ابدا بقابك حلنا يا عبت قدرت تعور ذا اذا انا استرن ان قاوني هاي او قل الله يغفرنا محي عبت قدرت ذا طبعا قال يكتم فيديو بان كو هيان كو صدرياي marka ma xis ka astura oo reeri jirkaygu banaa ku yaalay asturada iga doorsan xiliyay ma shay karta muslimi ma xiteena ka tago waxbay lama aha wa soomaali wa muslim xasida ay galay oo ay qaawiyay oo sharafta iyo sumcada iyo hal mar dhulka la jaray ubadkaygi baan waayay hal maalin maalintii ku xigtay inaan qaawin badri xalay kare iyo sheegawta asuna asturada iga doorsan كيف كنت بدو يا لوريري ما حسيت أصبر أمريكا لك ما تشرف إيجا سوقي يا وأني ما تي كورسنا يا روسنا وقابل الصومالي الكوتشوغا ما هي معنى كرتا لك استبع قرآن كي قارو إيجا إيجارنا دلوا بالقابلني ما حسيت أصبر أمريكا شرفت سوقي ما شرفت قلبي جاي وادن تي وادن تي كي أدلعي بيجي ردلوا برونو بعد متلسي في لما تسكسي قد متلسي أو يوتشير كرايسي تكتوكا بيكم يجرو ما حسك أسطورة أبطي إيشان ما حسك أسطورة محلي أصل كي غورة قاونا ما حسك أسطورة كون قاونا كسوتي دايو فوفو يا فافي إيه ما حسك أسطورة إيه ذي اللي حبها يا قاونا ما حسك أسطورة صومالي ما نسكو حيستي وراي صومالي لغو ماما ما كشف الدلال داخل فرس بيسمو دا شالي أنو صومالي سكو أسطورة دخن كينا حرن أي اللي قاوي يشرفتي دلقو عياري ما حسك أسطورة بركة أبطي ما يشاي كرسا وي waxaan ku wajiyay su'aasha ahyaq qawi sida sheekha dool abtu waxba laga ma qaban karo waa tagtay ay ku jirtaa maxkamadda yaa ku qawi ninaas laab baa lagu adeegsaday oo nin baa ku shukaansaday ka duubay manaag baa ka duubtay yaa ku duubay abtu duubitaan ma video na ma aha waxani وأنا مرنا يوكلسوني بحي ويان وانين كيهي حلاشا اها وانا سيدا عقورا لين تان كامرا ساو دكتاي انا اوبت كيخ دابا عيما بايا او دكتاي يوش او كلاحي يسكول انكو هرميدي ويان وحامان تدكتاي كيهي ناغا قير كيهينا ويقو قراعي ناغا قير كيهي صوح مني كيه ساقل ما اوروشي نو مني كيه عرم كاهي ابتي معلي سر ودا ما تشيك راسي ما حد قرني سا واحد قرني ساي ما حد قرني سا ماشي واحد قرني سا واحد يشيك ثاني لو انا سوق وصلت صح ما كمان لو انا ما قال سو انا تطر ما كسو هذا سوشيال ميديا انا وايت لا سوق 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 انا واحد بقول لما صداني ما تقول لكم انا لا بعد ايش شكتي انا كيف شو مكان قال لك في سوق الدم ما واشو ما كان شغال قال او باناي انا اي دي فكر هسه ماشي اللي يجي جرو ان دغال قالو hadii laakin anoo meesha laga jiraan ogeyn dhabar laga tugto oo wax kale aanay ogeyn ugu soo baxaan nin jabay keenisa support baan noqonaya waxaan ku weydiinayaa ana waxay sheegtay nin saaqo ku qabay iyo nin oromo Francisco jooga wax kale jira may ku yaa waa ninka kaddu ninka oromka muhtaalkas of course ama kugu soo laabanaya horay igu soo laaban la hore maanta ma haabtay
اوكي مركان بارو وحان اركي يا فيديو ادو كشيكيري سيني وحان كاد دوبي نيكو اولمكا اوف كورس ولا ودا اوغي هي اسو قرد اصحابي اسو قرد دتك كومنت جاي غابتي انا هي اي دتك كومنت جاي اسو قرد اوكي يا فافي مرك اوغلي براغو شد صاحبه ديناقته نول شيدا بابي سالا كو سو قادته هي واتاس مغالده اللي جوقتا يي تاوا قلمه وا اساق اوكي موتاي الي ارنتان ديمبتا اي او قفكا اسي او 3 سنه حبسي عاداي وان اوغاهي لكن الما اوتي سنه هيستا ما خا فايده محكمه الله نو دايهيدا محكمه الله واخ كان واناكسن ما جرتو حدا فعل سمي فعلك غو خما قبانايو وريري وا قوانا ميسو نقنسا اوكي نيكا كو دو موقتي انا لوير كو قبا كرايرو فرانسيسكا للدعوي كان ابتي شرعي مالا وريري وا ديباتي سي يا ديباتاديده كمو سو كبن تا اسو حد تحت لبتيغا فرانسيسكي جوقتي تا كو هي عينيه فرانسيسكي ودا جوغي تدنبا ايش وا كو هيا ابتي فيديو يا بدل كليا لمبر كاغا اسو غدي انا كا درغين انا كا درغسيني لي عينيه لي خمينيه وي كيس كاغو وكيس جس هو انا كدرجن لكن وات اف دي عربتو ان انا نقطه قف غوليشته كيس كان وا شرعي لو بندغا وان بوليس لو غبيا وان لوير لو قبطا قاوندان اني ما هلو كلا وسدلي كرتا دنبي واي ادونك لما اوغلو قف لو توجر غري كلو واخا لو سمينه وا سايبر بولين اي بلاك ميل لو اسن شرعي وا وين با كيالا dadka Soomaaliye fahamsanin qofna sawirkiisa maalum soo dhig kara soo qaawan taabana daba ku dhixnoolahay abtii taaba ku dhixnoolahay ka sheekay on garab waayo walaal waayo nader waayo weel waayo idi garab istaagto waayo ay wali hooyada lagu raacayna lagina waa dhalo wali halkayga si boor xitaabay xitaa haday u dirtay algu gar laam soo raabo waan ka xumahay ayu gar dhalatay burnoobad ma talaysay ano wadkaygi waayay ano gurigiigi waayay afar bilood baraabti bila guri ha afar bilood bishii koobaad ilaa bishii afraad bila guri baan ahaa gideerka saaxay suuqa ayaa saaxay waxaan saaxanay ma aragtay waxaan saaxanay metrooyada dhexdooda anoo gabadh ah waa saaxday meelaha dadka hoomaliska laga yaabeenka lagu xareeyo okay saaxday oo brief kooga ku haya ani waxaan qorto la kiiskaaga markaan baarno oo aan soo ogaado ku qanco culayskiisa inta leeyahay culayska baan aftay qaatay oo liqay dadkan in la dacweeyo oo loo rugu qabto oo yiri waxaan qorto prosiska oo ninka la dacweeyo oo la baaro booliska ay baaraan kiiskan waxa kale oo qorto la ina ka soo gurto Montreal oo soo dejino magaalo kale meesha dib badan baa kuu qabsaday intaad arkay dadka ku dhibaatay oo la joogtana stress ku daymay iyo tani waxa arinta laba arin ka xalina waxaan kala qabaa nin fiican oo masuula in lagu daro oo ku dhaqdo markaas gabar mar waa caadi u dhaqmaysan noqonay oo moral leh oo niyad leh adigu waxa rabaa inaad u hoggaa inaad Ilaahay ku xiraato marka uu dhibku qabsado ilaahay la isku xiraa daastila oo ku dhamaatay waa isdiib abtii waa qoslayaa dowlad tuskayga iyo qosalkayga kaliya naagaan iskaga difaaca laakiin qalbigay waa walaalayaa madaxayga igu soo bilowday inay madaxayga abuse kareyso maskaxdayga dishaabti maskaxda ka dhimanahay maskaxda ka dhinsanahay qofku inuu physically dhinto maaha inuu haduu maskaxda ka dhinto waa catastrophe maskaxda iga soo dishay iga abuse kareysay boqol iyo kutub abuse ma igu dhacay abtii boqol iyo kutub abuse ma igu dhacay waad kasta waa ooyaa waa ooyaa waxa israda haysku jibin naaga xirkaaga inta sidaa lamada iskaga soo biya soo fuldhaqdo ayaa naagtay soo doonitaa aan ku babiya heeso iyo cad hadaan hadlo waxa la iga leeyahay soomaali ma tiida koonga waxa ka haw tahay ma rajibuuti xusurinimo nafti ilaahay keenan hadaan wax ka hadlo jibuuti ku dhashay oo kelmad ka hadlo waxa la iga leeyahay waxa jibuuti ka hawaday waxa koonga ka hawaday ugu yaatay iya taay abigo ya leegleeyay hadda hallo yadaa soo adeegsanaya soo sheeg waxa ay soo dhaa fadduuso nambarka ay soo dirgabadaan hitta abaa inta video isoo sameeyo weeyay dariiqa ku caynay yuri waa dhalayahay oo halaabeen baan ka toortay
لا هذا هو مجا عيجي يقول عن بحبه اسمه كونغ مجا بوبه إيه النقطة بوا ودن دم ما دخل عليك ساري أنا الولي جي أرك سدوا إيجي أنا جرنا هنا في كيسة أنا جرنا نلوشي سو أنا جرنا دقن كيسة أيا ما دخل عليك دول ساري. أوكي بردو سهل أي صدر نمبر كذا. واي. وأكوسو هذا عارف هذا ده ديجا تايم ما مود إلنا مركين هذا ديجا تايم وأكوسو حد أكوسو هذا ده هنا فيديو ده بركة كنا داعو وحلا وحاي كوي يدو شير غرايسي كوي ليكو دباتين أي فيديو هذي سنة ديورة ليكو عيني وحيا ده حد أكوسو شير غرا أكوسو درا أوكي يصير هي عيني سمعتها واي هاي واي هاي يسوع مرك أنا يفردوسه والله هلايني وعربانية وجوار باجستي جوار لبن أو جوار عاجز عنوجر حتى كهر ده حسطان جوار وحاجستي عن عنوجر كعاون نمر والباء أو اللي هذا دوبه دحير أو وحاجستا عن سيجي لسدح بقرة ضلبيلة جوار دي وياهم وائل لوني اللي هو يسمان تلاقي شعري hadaarktan inta kiska aan gabadha firdowsiye ee jabuutiga la hadal ma caamilaya gabadha maamul ee hil qaraa ee maqsuucaad suucaad la hadlay inta hoosha aan ka dhameynayo waxa ay ka cusaa umad daahir soo qabta ama dhuba dhaxya